waxa heegan buuxa la galiyay dhamaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogan guud ahaan wadanka Soomaaliya ciidamada booliska ayaa isu diyaarinaya maalmaha farxadda ciida si ay u sugaan amniga guud ahaan wadanka gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya waxaan haatan si toos ah ugu suganahay xarunta birmadka oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan booliska Soomaaliya sida ciidamada birmadka daraawishta iyo ciidamada qaybta guud ee gobolka Banaadir waxa soo baxay awaamiir xirta in ciidamadu ay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho inta lagu jiro maalmaha ciida taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sulub ayaa waxa uu yimid xaruntan isagoo la kulmay ciidamada halkan ku sugan waxaana uu kula dardaarmay in maalmaha ciida ay sameeyaan dadaal dheeri ah si ay u sugaan amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya waxaana ugu baaqay ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay sugaan ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dabaaltegaya maalmaha ciida ciidamadan ayaa lagu arki doonaa maalmaha ciida wadooyinka magaalada Muqdisho goobaha dadku ay isugu yimaadaan iyo sidoo kale wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana ay sugi doonaan amniga caasimadda booliska ayaa waxa uu soo saaray awaamiir la xiriirta maalmaha ciida iyadoo oo lagu amray gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida mooto bajaajta in aysan qaadi karin xaddi ka badan inta loogu talagalay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed gaashaale cabdi fataax aadan xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed heegan buuxa la geliyay isla markaana ay sugi doonaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa sidoo kale awaamiir la siiyay ciidamada taraafikada in ay ilaaliyaan zaxmada magaalada in ay ka ilaaliyaan oo gaadiidka ay kontroolaan isla markaana magaaladu ay noqoto mid aan jaam ahayn maalmaha ciida waxaan ku guda jirnaa u diyaar garowga maalmaha ciida fitriga oo ilaahay ummadda muslimka ku manaystay oo ah maalmo aad qiimi ugu leh sharaf iyo karaamad ugu leh diinteena muslimka waxaan rabnaa iyadoo taal laga duulayo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyay guud ahaan heegan la geliyay ciidanka booliska Soomaaliyeed goob kasta oo ay dalka ka joogaan dhammaan magaalooyinka dalka waxaana loo howlgali doonaa si dhammaystiran guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed wax kasta iyo qayb kastana waxay si heegan buuxa u geli doontaa in ummadda Soomaaliyeed muddada ciida ah si nabad ay ku ciidaan waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed aan ku wargelino dhammaan dufcadaha iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ee ka howlgalaya in awaamiirtooda la qaato si nabad loola shaqeeyo ciidanka la caawiyo si ay u fududaato shaqada sugidda ammaankooda waxaan rabnaa inaan ku wargelino bulshada Soomaaliyeed maamooyinka iyo caruurta yaryar ee iidsiinta loo soo wadaayo ee goobaha bulshada isugu imaatay la keeni doono in haddii cunug uu kaa dhumo ama cunug baadi aad qabato inaad ku sinto xarumaha booliiska ee kugu dhow saldhig ha ahaado rug ha ahaato goob booliis ee kugu dhow sababtoo ah ciidanka booliiska Soomaaliya waxay awood u leeyihiin in hal daqiiq gudaheed guud ahaan magaaladaada ay ku gaarsiiyaan bulshada inay ka warhesho cunugaasi sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa la farayaa inay ku simaan xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale baabuurleyda oo BL-ka ah mootooyinka waxaa la farayaa inay yareeyaan overloading-ka waxyaabaha loo yaqaan ama dadka badan oo ay qaadayaan mootooyinka u badan waxyaabaha shilalka dhaliya qaybta nabadgelyada wadooyinka traffico waxaa awaamiir buuxda lagu siiyey in aanan baabuurka wixii loogu talagalay xadigiisa uusan qaadi karin si looga badbaadiyo ummadda maadaama ciid tahay jaam badan u dhalanayo in dhaawaca iyo shilalka badan si loo yareeyo sidaa darteed baabuurleyda iyo mootooyinka cadadka mootada loogu talagalay keliya ayay qaadi kartaa ciddii lagu arko wax ka badanna tallaabo sharciya laga qaadi doonaa waxaan kaloo rabnaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka magaalooyinka dalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan daraawiishta birmadka iyo dhammaan saldhigyada qaybaha guud ee magaalooyinka dalka ayaa si toos ah loo hoosgeliyey iyadoo laga duulayo amarka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu si buuxda u furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan ciidamadaasi waxay si toos ah ugu hawlgeli doonaan magaalooyinka dalka ay ugu horeysa magaalada Muqdisho caasimadda dalka ciidankaas waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan wixii amniga liddi ku ah aad aragtaana la socodsiiya askari kugu dhow sababtoo ah qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah 20 ilaa 30 talaabo ama 50 talaabo daa socoto labada dhinac waxaa ka xiga askari sidaa darteed ku wargeli wixii amniga liddi ku ah aad aragto dhammaan saxaafadda iyo bulshada rayidka iyo oqaasha waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan goobaha laisugu imaan doonto beeraha iyo goobaha dabaaldega ay dadku u imaanayaanna ciidanka jooga gacan lagu siiyo inay waajibkooda gutaan zakariya axmed muuse tvga shabeelle muqdisho
أشدنت قارجان أي عمل جيجي إلى قيب صدي الذي يسنه ويقصه النقطة الله إليها أن مكانك وعد هدي أربعة بدوي بفي عن تاي قارج أي هلك أي يدب الذي يسنه وفهم بوي فيري أولي ذقاري إن شاء الله نكشف بي أولي ما بكتيرته أولي إن كان هذا صعدة هذا أنا مكانك نهاي هذا نقول رهني أو إماراتس أويل مي استعمال شدمية إماراتس أويل أولي أنا هين قارج أكاكشف